Nossa, só para aí. É bom. Adiante. Adiante. صعدة. Thank you.
live with Solar Porto. Garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde International ee aniga imaanaya maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arin cajiib ah. Murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Geyre ayaa airport-ka ka soo degay. Magaaladii way kala xirantay, intaano qalqi ah in ka badan ayaa la kala celiyey airport-ka gudihiisa, banaankiisa meel la kala istaago ayaa la yeeyay. Video ayaa idin diyaariyay markuu soo degay Xasan Cali Geyre. Waxaanu dhalinyaro ah, waxaanu wiilal iyo gabdho isugu jira, odayaal, qof walba ayaa maanta soo degay yimid magaalada Muqdisho, gobollada waddan kala yimid. Waa kan markii hore waxay moodeen inuu baxay Xasan Cali Geyre, sii sheer garay barnaamijka inuu baxay moodeen, laakiin ma soo baxay, wala gaarigiis hadduu soo baxaya. Aad u jeedaan aka ingiriisana aad u jeedaan gaarigiis hadduu soo baxay. Aawiyadan fardihii waa kuwan, fardihii dayni leh, fardihii caanka. Digsi oo horumar ayaan arkay. Safka gala la leeyahay, meesha dhan waa la kala baxay, saa ku aragtaan. Dhalinyarada u jeedaan sawiraa la gelayaa taageerayaasha Solar Portal. SolarPortal.com iyo qeybe. Waa baashan tihiin, u jeedaan waa maalin aad u farxad weyn. Boqolaal kumaan dad ah ayaa meel walba kala istaagay. Waxaan ku soo lugay nambar 4 ilaa halkan, waad ku jeedaan. Awjadan odayga baaburadii waa kuwan. Albaabkii afaafkii hore uu ka soo baxay weeye meeshaan. Live from Muqdisho International Airport. Xasan Cali Geyre ayaa iminka ka soo degay garoonka gawaaridiisii. Waad u jeedaan gaari la istaajiyey kan koraya raalli ahaada, aad arkaysaan. This is the best view. Waa lugeynayaa airport-ka ilaa wuxuu ka lugeynayaa hotelkiisii ayuu lugeynayaa. Murashaxa madaxweynaha 2010. Aad u jeedaan. Hi from Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda wasaarihii hore Soomaaliya, isla markaana murashaxa dowladda
federaalka Soomaaliya waa lugeynaya. Markii hore waxa rabay gaari lagu soo qaado, laakiin qeyre wuxuu yiri gaari ma doonayo, waa lugeynaya. Waa ku salaamay soo dhow. Marka adduunkii oo dhan baa isku xirmay. Eerboorkii aan ka soo baxnay haddaan u laabto waa kaa dhankan kalena aad ujeedaan. Dan iminka afaafka hore ee Hotel Jazeera ayaa la marayaa. Xasan Cali Qeyre soo dhaweyntiisu waxayd midii ugu weyneyd ee lagu arko caasimadda Soomaaliya waqti aad u dheer. kale iyo waxaan idinka soo salaamaynaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ninkii Soomaaliga u caansanaa ayaan la socdaa maanta. Sharaf bay ii tahay. Khayre tiim oo dhan waa isla socdaan. Saaxiib waa la khayreysan yahay. Aad iyo aad. Wuxuu yiri ninku ugu caansanaa uu. Ani markaan sosiaalka soo galay, ninkii keliya oo ka cabsado. Ninkaan oo ahay horta. Miyahu su'aalo badan lisoo weydiiyey. Aad iyo aad. Hadda kordayn la ku kulannay. Daa si fiican. Su'aashii waxaa la yiri si diblomaatiga uga jawaabtay. Waxaa tiri deeyow iboos. Haa. Laydinkama hadli kara. Laakiin Ingiriiska aad ku hadashi. Haa. Waxaa la yiri waa Ingiriiska yaaqshidii kaaraan. Aad iyo aad. Ingiriiska aad ku bartay niyo. Ingiriiska yaaqshidii kaaraan waa daily. Waxa waaye waa ka fiican yahay xataa ma aragtay kuwa albaadiri meelaha laga barto dhan. Haye. Waa annaga ina hoos yimaadeen. Marka Ameerikaan bay mise British waa Ingiriiska? Waa British oo Ameerikaan ka soo cadcaddii aan qoorta ino jiin. Ameerikaanka cadcaddii waa aniga British ka ku dhigan. Ragay. Aad iyo aad u salaam ila adiga saxaabtaada Cali. Maanta waa la dhanyahay. Intay joognaa horta? Maanta. caasimadda Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho, madaxweynaha mustaqbalka ee dhaarta u dhimantahay soo degay. Maasha Allah. Waa la khayreysan yahay. Dhamaantiin soo dhawaada aan leenahay. Maasha Allah. Waa la baashaalo haya. Ninkii sosiaalka markaa soo galay ka cabsan jiray sida macalinkayga dugsiga. Bal xaqiiqa waa kala. Saaxiibo aniga waxyaalo aan la yaab ma taqaan. Ninka indha adag oo Soomaaliya weli ma arkin horta aniga. Waxaan kuu sheegaa. Haye. Soomaalinima indha adkayn. Haa. Kuma lama sheegaysa. Ma wada sheegaysa. Sosiaal isticmaal rabaa. Haa. Dulqaadna mali. Haa. Alaab waa ku dhex lagu eelay. isan waa ka reebayna waxaan leenahay madaxweynaha dhaarka u dhimantaha waddankaaga kusoo dhawow oo ku sugi lahayn waa ilaahay wadankaasamakeeya.
فرس بلال هذا اللي يزواك أضياش هالله بني أضياش يعني هاي ما هذي وزير دي اللي معنا دي هذا هلا بني أيوه أضياش ما انت لاقي سوق لي انت لاقي سوق لي هذا جدان وحن كعذر دارنا يا إنترنت كياحن هوجا هذا جدان ماشي ميل لك اللي استأجو يوم ميل لقى قالوا حبي راتي ما جبته هذا جدان ماشي لو ما يسوي حرام ميل لقى قالوا حبي راتي ما جبته برداي مال لقى قالوا حبيراتي مجرته كمان كن اوقف هيا الباب كي تاغن هذا سلام شنو هذا؟ هذا جدان الباب كي والله حري ميل لقى قلم عليه كما نكون غفوت انت الى يقلاش ميل ايربورك الى ميشو مسكو حران تهي ماركا وان اركينا سليم قلان حلبان هذا يا سنة ترادة يميت هنا يصوب غضان مرشح مدحويني انا حسن علي خير ماركا وان اركينا سليم قلان كله انا قرر جاك كمال هنا قلنا ماشان ماركا وضياش ما دي قبان راح في عن اي اهم هيد ماركا هم علينا ماي ماشان الى كتر وادي كسو الله وانا يا قل ماشان ان اي رد حبحه السلام عليكم